wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa maxaa saacadihii la soo dhaafay ka soo kordhay dagaalka yahuuda iyo dadka falastiiniinta 13 qof oo afduubayaal ah oo ahaysta xamaas ayay dishay kadib markay xamaas ay ku hanjabtay 150 qof oo ahaystaan afduub ahaan ugu haystaan inay mid mid u dili doonaan hadii ay duqeynta joojin yahuuda yahuuda ayaa cabsi xoogan soo food saartay kadib markii gantaalo cusub ay soo bandhigeen kuwaas oo loogu talagalay hadii ay taangiyada Israa'iil gudaha u soo galaan in ay mid mid u gubi doonaan ururka xamaas garabka al-qasam ayaa soo bandhigay gantaalkaasi ayagoo ku barowey taangiyo laga qabsaday yahuuda in ay meel cidla ah dhigeen kadibna ay garabka ka tuureen taangigaasi dukum daakum ayuu ka dhigay Israa'iil waxa la leeyahay hadda hal tilaabo ayay gadaal u dagaysaa waa ayna ka fiirsanaysaa dhanka kale Hizbullah ayaa wacad ku martay haddii ay cagta qasa soo dhigto in ayagana ay soo deyn doonaan hub casri ah oo dhagta ay faraha gasho doonaan isla markaasina caasimadda yahuuda lagu baabi'i doono xalay weerar kale ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Israa'iil kadib markii xamaas ay gudaha u galeen qaar ka tirsan isla markaasina gantaalo culus ay ku weerareen waxa la leeyahay in ka badan 400 oo xabo oo gantaal ayay ku tuurtay isla markaasina caasimadda Tel Aviv ee dalkaasi yahuuda ayaa lagu kala cararay cabsi xoogan ayaa soo food saartay baraha bulshada ama dhanka YouTube-ka ayay live ka ahaayeen Tel Aviv oo lagu kala cararayo isla markaasina qayladaanta alarmiga digniinta ahi gabi ahaanba la shidayo si kastaba ha ahaatee ayaga naftooda caasimadooda waa ay dansan tahay maadaama gantaalo culus ay ku soo dhacayaan Masar oo dhagta dhiigga u dartay Mareykanka iyo Israa'iil rabitaankooda kadib markii macallinka weyn uu yiri Masar waa inaad xad ka furtaa oo ay soo galaan dadka ajaanibta ah ee haysta baasaboorada Mareykanka laakiin Masar ayaa ku jawaabtay hadii aan furayo halkaasi waa in annagana gargaarka aan gaarsiinaa reer qasa hadii kale xadka sidaas ayuu u xirmayaa telefishinka Al Jazeera ayaa soo bandhigtay muwaadiniin haysta baasaboorka Mareykanka iyo ajaanib kale oo ku xaniban xadka Falastiin iyo Masar hase ahaatee Masar ayaa iminka dhiig isku yeeshay isla markaasina macallinka weyn iyo yahuudda u sheegtay in aanan la furaynin ilaa la ogolaanayo in reer qasa la gaarsiinayo gargaar degdeg ahi dowladda Turkiga iyo beesha caalamka qaarkood ayaa dalkaasi Masar isugu geeyay gargaarka loogu talagalay dadkaasi reer Falastiin shalay oo sabdi ahayd ilaa shalay maqribkii yahuudda ayaa gantaalo badan ku garaacday magaalada qasa waxaana la leeyahay waxaa ku dhimatay in ka badan 150 qofood oo shuhada ah xamaas ayaa hadda sugila in Israa'iil ay gudaha u soo gasho qasa waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin isla markaasina ay la dagaalami doonaan hogaamiyaha xamaas ee dhanka siyaasadda ee fadhigiisu yahay dalkaasi qadar ayaa warbaahinta la hadlay isla markaasina waxa uu sheegay in reer qasa ay marnaba ka baxaynin gudaha magaalada qasa ayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan inta uu hal qof ka nool yahay Mareykanka ayaa Israa'iil wali celcelinaya waxa uu leeyahay istaraatiijiyad adinka oo dejinaha gudaha ha galinaha maadaama xamaas ay aad u taati ka badan tahay dhanka kalena Hizbullah ay halkaasi ka soo weerari karto xooggiina ha isugu geynaha xamaas si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha yahuuda ayaa jiida hore tagay isla markaasina la dardaarmay ciidamadiisa ayaga oo wajiyadooda laga dareemayo cabsi dhanka kale banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay caasimada dalkaasi yahuuda kaasi oo loogu soo horjeedo ra'iisul wasaarahooda waxa ayna ugu baaqeen inuu xilka iska casilo maadaama uu yahay nin nasiib daran isla markaasina musiibo u soo jiiday dalkaasi yahuuda waxa ayna ku baaqayeen inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha yahuuda una wada hadal ka galo 150 qofood ee afduub ahaan u haystaan xamaas dad caraysan ayaa isugu soo baxay wasaarad ka tirsan yahuuda oo ku taala Tel Aviv isku soo wada duubo xamaas ayaa marba marka ka dambeysa soo saaraysa gantaalo cusub gantaalkii u dambeeyay ayay xalay soo saartay isla markaasina wacad ku martay in ay gibi ahaanba cagta mari doonaan haddii infantry ahaan ay u soo galaan yahuuda sidoo kale qorshaha reer galbeedka ay la damacsan yihiin reer falastiin oo ah in meesha laga raro isla markaasina 2 milyan oo yahuud ah la soo dejiyo laakiin taas waxaa fahamsan carabta inteeda kale dalkaasi Sacuudiga ayaa dhiig isku yeelay Iiraan ayaa iminka wacad ku martay waraaqad ayayna u dirtay qaramada midoobay waxa ayna sheegtay haddii yahuuda ay cagta soo dhigaan qasa waxaa hubaal ahi in Iiraan ay ka qayb qaadanayso dagaalka isla markaasina ay ka barbar dagaalami doonto
ururka Hamas si kastaba ha ahaatee shacabka reer qasa dhibaato xoogan ayaa haysata daawo la'aan raashin la'aan iyo biyo la'aan ayaa jirto ummada muslimiinta ah ayaa laga codsanaya in ay duco u soo mariyaan hawada fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya maxaa maanta ka cusub dagaalada yahuuda iyo falastiiniinta oo mujaahidiin ah yahuuda oo qiratay in laga soo riday diyaarad helicopter ah iyo dadkii saarnaa kadib markii ay muddo qarinaysay hase ahaatee Hamas ayaa hore u sheegtay in ay soo rideen Hamas ayaa maanta meelo cusub oo gudaha Israa'iil ah galay isla markaasina gantaalo cusub ayay rideen wararkii ugu dambeeyay ayaa idii hayna yahuuda maanta 8 bir ayay u tahay madax xanuun iyo hurdo la'aan iyo walwal ayaa ku dhacay hase ahaatee 6 saacadood ayay u qabteen dadka ku nool shacabka ah ee magaalada Qasa lix saacadood ayay ugu dareen shalay ayay yiraahdeen 24 saac ayaan u qabannay laakiin lama oga waxa ay sameyn doonaan shacabka ku nool magaalada qasa ayaa go'aan gaaray mar hadii ay baxaan in la dilayo hadii ay joogaan la duqeynayo waa inay cadawga iska dhiciyaan warbaahinta al jasiira ayaa soo bandhigtay qaabkii loo soo riday diyaaradda helicopterka ah ee yahuuda ay lahaayeen taasina guul weyn ayay u tahay xamaas oo mujaahidiin ah Al-Jazeera ayaa qortay ciidamada Yahuuda ayaa shaaca ka qaaday maanta oo sabdi ah in diyaaradda ciidamada cirka ay sabdidii la soo dhaafay ku dhufteen gantaal lidka taangiyada ah oo ay rideen dagaalyahanada guudada Al-Qasam ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Hamas halka Janaal 13 Israa'iil uu sheegay in diyaarad nooca qumaantiga u kaca ah lagu soo riday maalintii ugu horeysay ee howlgalka daadadka Al-Aqsa kaasoo ay bilaabeen kooxaha iska caabinta falastiiniinta ee ku sugan marinka qasa telefishinka Israa'iil oo soo bandhigay sawirrada diyaaradda helicopterka ah ee gubanaysa ayaa intaasii ku dartay in ay la socdeen tiro askar ah oo ka tirsan qaybta baaradaadka ee ka qayb qaadanayay dagaalkii ka dhacay deegaanka bari ee marinka qasa markii xubnaha Al-Qasam ay la beegsadeen gantaal magaciisa loo yaqaano RBJ wariyaha Al-Jazeera ayaa sharaxaya in diyaaraddu ay ahayd nooca Yasur xaqiijintaasina ay imaaneysa marka la eego isqabqabsi iyo duleelo ka dhacay agagaarka Israa'iil iyo fagaarayaasha Falastiiniinta isagoo tilmaamay isagoo soo xiganaya ila wareedyada Cibraaniga ah in weerarkaasi lagu qaaday diyaaradda helicopterka Israa'iil ay leedahay waxaa laga yaabaa inay ku qasbeen duuliyaheeda inuu si degdeg ah u soo dejiyo diyaaradda kuwii meesha ku sugnaa way badbaadeen duuliyaha ka hor intaanay dhicin oo uu dab halkaasi qabsan isla markaasina ciidamada yahuuda ah ee halkaasi ku xasuuqmeen hase ahaatee Israa'iil ayaa jabkaasi qiratay oo warbaahintooda ayaa si toos u soo tabinaysa goobaha falastiiniinta ayaa horay warbaahinta Israa'iil ugu sheegay in iska caabinta ay la beegsadeen diyaarad helicopter ah oo Israa'iil leedahay ka hor inta aanan la xaqiijin maanta dhinaca kale guudada Al-Qasam ayaa maanta sheegtay in mujaahidiintooda ay ka gudbeen xeyndaabka kala goynta ee bariga Khan Yunis waxayna weerar ku qaadeen cadowga kuna burburiyeen 3 baabuur oo kuwa dagaalka ahay iska hor imaadkuna waa uu socdaa ayaa warbixinta lagu yiri iyadoo maalintii 8-aad uu galaya duqeymaha isdabajooga ahi oo ay diyaaradaha gumaysiga ahi ku qaadeen marinka qasa tan iyo sabdidii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay kumanaan shahiidayaal ah iyo dhaawacyo aad u fara badan oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyadoo ay u dheer tahay burbur baahsan oo soo gaaray dhismaha la degan yahay oo dhismayaal muhiim u ah shacabka reer qasa ayaa lagu yiri warbixinta Al-Jazeera ay soo daabacday dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka